محكمة سري سومال دانا ومدو شان إيا لباتان إشا أو غورتي غوبلا دا باريغا سومال دانا ياكاسو غارغ دي بغول إيا شان إيا لباتان داودو دوكا چري ديگان داسي وفتيغانو كاسو لابتاي ديگان داسي طوان كي بيشان إيكو غدي چرنو أياكا كوبنا ساقال غرسوري يستيد كاليو إيو هليان لبا حير لالي أو كاسو عدي حافيز كي حير لالين تاقو دي قرانكا وحانا زفر كودو كا بلامي مغالا دا بربري حرن تاقو بالكا ساحل يغو غسي غدبي gobolada Togdheer Sool iyo Sanaaga muddo 25 cisha hay'ad maxkamaddu u gurtay gobolada Bariga waxay dardargelin iyo sare u qaadid ku sameeyeen nidaamka maxkamadaha gurgura iyo adeega sharci ee u haysa bulshada Soomaaliland gaar ahaan goboladaasi sidoo kale maxkamaddu waxay ka soo garnaqday daacwado daraja ahaan u soo gudbay maxkamadda sare oo ka jiray deegaanadaasi kuwaas oo dhamaa 125 daacwadood oo isugu jiray 56 daacwadood oo madani ah iyo 6 daacwadood oo ciqaab ah kuwaas oo dhamaantood xukuma loo diray geesta kale waxay maxkamaddu soo maraysay 25 daacwadood oo cabashadooda ka taagnayd deegaanada ay maxkamaddu socdaalka ku tagtay ee daacwaduhu ay ka jireen ayaa kala ahaa gobolka Saaxil oo ay ka jireen magaalada Barbara Xamaas kooda weyn laasa daacwo dubur sidoo kale gobolka Sanaag oo isagana dacwadaha si ka jireen Eri Gaabo, Hilowle, Qalqalloocan, Jirjirka, Jidhaangob, Dooxada Dagaar, iyo Taxanaha. Halka ay gobolka Togdheerna ahaayeen Burco Oodweyne iyo Yaarowe. Gobolka Sool Laascaanood iyo Oog ayay sidoo kale maxkamaddu ka garnaqday dacwadahooga. Arrintan ayay dadka deegaanka uga mahadnaqeen maxkamadda sare maadaama ay culays ku ahayd inay safar dheer u soo galaan magaalada Hargeysa. oo ah xarunta maxkamadda sare ee Soomaaliland wafdigan maxkamadda sare ee safarka ku tagay gobolada Bari ayaa soo afmeeray dacwado in muddo socday kuwaas oo laf dhabar u ahaa fidinta adeega sharciye ballaarinta nidaamka maxkamadaha gurgura taasoo suurtagelinaysa in muwaadinka looga garnoqo kambalka uu degan yahay sanad walba ugu dambeyntii waxa xusid mudan in maxkamadda sare ee Soomaaliland sanadkiiba ay laba jeer u guurto gobolada Bariga iyo galbeedka ee dalka iyadoo bil walbana safarro gaagaaban ku tagtay deegaanno u dhow-dhow galbeedka iyo bariga ee Soomaaliland waxana ay qayb ka tahay dib u habaynta lagu sameeyay nidaamka garsoorka dalka. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.